الحمد لله رب العالمين وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وصحبه أجمعين وفائدتي كوبية لباتنات هي كتاب كان الفوائد للإمام ابن القيم رحمه الله فائدة شيخ ومع الدري عوان عجبا بأسمي وحول أغبى الناس من ضل في آخر سفره وقد قارب المنزل dadka qofka ugu doqonsan waa qofka safarkiisu markuu gebagaboobayay dhuma buuhi ka dhuma meeshuu u socday weliba waqad qaaraba almanzil gurigii uu degi lahaana u soo dhowaaday sheekhu ujeedduu ka leeyahay ma aha safar meeshan iyo howlo kale lagama hadlayo guri la degayo laakiin xaqiiqadu waxaa weeyaan insaanku adduunkan waxaan ku nahay kulligeen musaafiriin baanahay safar baan ku jirnaa safarka aan ku jirno ee rasuulkuna tilmaamay uu yidhi sala allahu caley wasalam wuxuu la mid yahay qofku sidii qof musaafira oo raakiba oo geed hoostii waxoogaa ku qayluushaday haddana galabtaba kasii dhaqaajinaya marka misaalkaa la bixiyey ayaa wuxuu ka wadaa qof isaga oo weyn oo ilaahay intuu mathalan soo xifdiyey soo ilaaliyey ilaahay baa subxaanahu watacaala rabbibaa qofka ilaalinta iyo inuu qofku dhumaba hadda waa ilaahay subxaana watacaala howlo uu ku shaqo leeyahay laakiin asbaab baa jirta asbaabtiibuu isagoo da-weyn oo duqoobay ayuu rabaa inuu xumaan hadda bilaabo marka taasaa wuxuu sheekhu ka cabiray dadka qofka ugu doqonsan waa qofka dhuma buu yidhi safarkiisu markuu dhammaanayay weliba gurigiisiina uu u soo dhowaaday alcuquul almu'ayada bitawfiiq caqliga ilaahay uu ku ayiday oo lagu xoojiyey waafajinta rabbi waxay u arkayaan caqligaasi wax alla wixii nebiyullaahi muxamed noo keenay sala allahu calayhi waaalih wasalam oo ah sunnada saxiixa ah inuu xaq yahay bay u arkayaan weliba xaqaasina uu waafaqsan yahay caqliga iyo xikmadda inuu waafaqsan yahay amaa dadka caqligooda rabbi uu yeelay khudlaan ilaahay caqliga uu ka hoojiyey oo caqligii wanaagsanaa laga qaaday waxay u arkayaan in caqliga iyo naqliga oo diinta iska hor imaanayaan in xikmadda rabbi uu u jeeday iyo sharciga ay iska hor imaanayaan sharciga iyo xikmaddu inay iska hor imaanayaan ayay arkayaan marka cuquushu labadaa wey waa caqli rabbi uu tawfiiq uu siiyey oo ilaahay uu waafajiyey wanaagga iyo xaqa laynoo keenay iyo cuquul ilaahay khudlaan uu ku sameeyey oo la hoojiyoon iyadu waafaqaynin haddaba wasaa-isha ugu dhow in la laazimo arrintaa waxa weeye mulaasamatu sunna buuri sheekhu waa in sunnada la laazimo sunnada rasuulka aan laga tegin in iyadaas la weheshado daahirka xagga muuqa iyo baatin intaba yacni inaad sunnada siday tahay u qaadano weliba aan muujinno baahi tiro badan oo allah subxaanahu watacaala aan u qabno iyo aqwaasheenna iyo afcaasheennaba intaba inaynu mar walba waafajinno inaynu sunnadii qaadanno kuna dhaqmayno allahna subxaanahu watacaala baahi aan u qabnana aan muujinno mar walba haddaba asalka ay sacaadadu ku taagan tahay ilaan sacaadaan ka sheekaynaynay asalka ay ku taagan tahay waa 3 arrimood 3daa arrimoodna mid waliba wuxuu leeyahay did buu leeyahay didka waa opposite waxa la yidhaahdo wax ka soo horjeedaa jira dayib qofkii waaya hal asal haddaad weydo oo mid aad weydo waxaad helaysaa booskeeda waxaa iman shaygii ka soo horjeeday oo xumaabaa imanaya haddaba asalka ugu weyn oo sacaadadu sideedaba iyo reerayntu ay ku taagan tahay waa atawxiid waa tawxiid waa caqiido waa midda ambiyada ilaahay ay allah subxaanahu watacaala dhahayeenna oofso annaga oo muslimiin ah waa midday carruurtooda ay u dardaarmayeen walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun ay lahaayeen ha dhimanina idinku oon muslimiin ahayn marka tawxiid hadduu ilaahay qofka siiyo sacaado iyo reerayn buu haystaa tawxiid maxaa ka soo horjeeda
ashirk shirki baa kasoo horjeediya gaalnimo iyo rabbi oo lala wadaajiyo cibaadada cid kale. midda labaad oo sacaadadu ku taagan tahay waa as-sunna, waa sunnadii rasuulka in iyadana la laazimo. oo basiidka iyo didka kasoo horjeedaana waa bidco in lagu dhaco. bidcadaasina xumaan bay dee kuusii geynaysaa. asalka saddexaadna waa daacada ilaahay subxaanahu wa tacaala. daacadaana waxaa kasoo horjeeda macsiyada iyadana kasoo horjeeda. marka mid hadduu meesha ka baxo, haddii tawxiid la waayo shirki baa iman, haddii sunno la waayo bidca iman, haddii daaca la waayo macsiya iman. saddexdan oo la isku daray wuxuu yidhi ibnulqayim hal did bay leeyihiin, hal opposite ba iyaguna saddexdoodu hal arrinoo kasoo horjeeda ayay wada leeyihiin. waa maxay arrinkaasi? waxa weeyaan qalbiga oo ka maran jacaylka rabbi subxaanahu wa tacaala iyo waxa alla agtiisa ah inuu qofku jeclaado. haddii qalbigiisu ka marnaado iyo alrahba inuu rabbi ka cabsanayo iyo waxa uu hayo oo ciqaabkan uu ka baqi, halkaasaa iyagana kasoo wada horjeeda. rabbi subxaanahu wa tacaala hayna xifdiyo, ilaahayna tawxiidkiisa haynagu dilo, rabbi xusnul khaatima haynagu arsaaqo, kelimatu tawxiidna ha ka dhigo hadalkeena ugu dambeeya adduunkan. wajazaakum allahu khayr, wabaaraka allahu fiikum. assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.